maxay dumarku u jeclaadaan wiilasha xun markasta oo ay gabadhi weydiiso caawimo ku saabsan xiriirkeeda u xun waxaan ogaadaa inay ka daba dhacday nin u muuqday inuu fiican yahay oo markii dambe ay aragtay isagii oo ka fogaanaya si aan fiicnayn ula dhaqmaya isla markaana aan ahayn nin la isku halayn karo isagoo ninkaasi gabadha dhaawac qalbiga u geysanaya ayaa haddana waxay awoodi waayeysaa inay ka rajo dhigto oo ay iskaga hadho isla markaana hore u socoto intaa waxaa dheer gabadhaasi waxay haddana badanaa aragtaa nafteedoon aqbalayn inay raacdo wiilka u fiican ee hadhiya habeen ka daba dhaca haddaba maxay dumarku u jecel yihiin ragga u xun maxayse wiilasha laga yaabo inaanay u diirnixin uga doorbidaan kuwa u muuqda wiilal fiican waa tan sharaxaad kooban oo dhaqsaahi waxay rabaan waxaanay heli karayn waxa dumarka inta ugu badan xiisa ridaa waa ninka baahida badan haddii wiil ka daba dhaco gabadhaasi waxay ka soo qaadi doontaa in wiilkaasi yahay mid quusa oo aan arinhayn sidoo kalena maadaama ay dumarku bayolojihaan ugu samaysan yihiin in ragga xoogga ahi ay soo jiitaan nimanka baahida badani gebi ahaanba way xiisa ridaan samayskoodaa sidaas ah si la mid ah sida ay raggu ugu samaysan yihiin in gabdhaha quruxda badani ay soo jiitaan ayay dumarkuna ugu samaysan yihiin in ragga isku kalsoon burjiga leh isla weyn ee khatarta u baleeri kara ay soo jiitaan wiilasha fiicanna badanaa ma soo bandhigaan ama ma xayeysiiyaan sifooyinka taasina waa sababta ay aakhirka u noqdaan qaar aan gabadh helin ama saaxiib fiican loo tixgeliyo sida aad ku noqon karto wiil xun adigoon dhab ahaan u xumayn waxaa jira waxyaabo haddii aad samayso aad ku yeelan karto sifooyinka wiilasha xun si aad u soo jiidato gabadha aad rabto adigoon dhab ahaan u xumayn gudahana wiil fiican ka ah waxayna yihiin dhis kalsoonida naftaadana aamin ha noqon qof baahi badan haddii kale dumarku way kaa fogaan doonaan ka hadal naftaada kuna faan qofnimadaada isla markaana ku dhac inaad gabadha uga sheekayso guulaha waaweyn ee aad gaadhay hasiin wax muhiimad ah fikradaha dadka kale tan macnaheedu ma aha inaad ku xadgudubto dadka kale ama aad meel uga dhacdo balse macnaheedu waa samee waxa aad rabto inaad samayso adigoon ka baqanayn cambaaraynta iyo dhaliisha dadka ha ku raacin gabadha wax kasta oo ay rabto ku khilaaf markaad aaminsan tahay inaad saxsan tahay maya ku dhaa adigoon wax sharaxaad bixinayn markaad rabto inaanad wax samayn una istaag xuquuqdaada dhoolla cadee wax yar dumarku waxay aad u jecel yihiin una arkaan qof soo jiidasho leh ninka aan dhoolla caddayn waxaana xiisa rida ragga mar kasta dhoolla caddeeya tan macnaheedu maaha inaad wejigaaga ka dhigto mid cadhaysan balse macnaheedu waa inaad dhoolla caddayntaada yarayso cilmi baadhis ayaa waxay caddaysay in ragga badanaa dhoolla caddeeya ay dumarku u arkaan mid aan soo jiidasho lahayn ugu dambayntii dumarku waxay badanaa ficilada wiilasha fiican u turjuntaan calaamad daciifnimo muujinaysa waxay rumaysan yihiin in inaad baahi badato oo aad xishood badataa ay yihiin calaamadaha daciifnimada ma aha inaad gabdhaha si xun ula dhaqanto si aan lagugu tixgelin wiil fiican balse waxaad u baahan tahay oo kaliya inaad ku dhegto qodobada aynu xagga hore ku soo sheegnay waxaanad noqon doontaa nooca ragga ay gabdhuhu ka helaan xataa haddii aad tahay wiil aad u fiican waxaan rajaynayaa in muuqaalkani ku caawiyey subscribe si aanay ku dhaafin muuqaalada dambe oo aynu ku qaadaa dhigi doono mawduucyo noocan la mid ah like saar muuqaalkan sidoo kale la wadaag asxaabtaada